Mas-uuliyiinka Suudi madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku soo bandhigeen buugga waxqabadka xukuumadda Soomaaliland ee sanadkii dhammaaday ee 2022. Dhanka kale, waxaa kulankaasi lagu gorfeeyey waxqabadka ka fulay gobolka Awdal sanadkii dhammaaday ee 2022. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa shidweyaasha laamaha dowladda gobolka Awdal. Hadallo laga jeediyey goobtaasi ayaa waxay u dhacay sida tan. الصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله رب العالمين ما أنت وحى كلن كيجوها إسحاق ورئيسي وحي أوقف صمام قبلك يدو نلتشو جاس جاسمية ورشين تيم تحتو يدا إن ودبي سعودي بوجي وحقبت كسنة كان صباحي ورنتي أنا قلت قبلة نروح بدن بع كلما بلينا نلصه بيان si wanaagsan ugu xorweysanay dhammaan isduwayaasha kulanka yagan waxaan ku korfaynay in walaba inuu soo qorbal wax qabadkiisii sanadkii hore tagay in si oralana aanu uga dhageysano baahiyaha jiray in isduwayaasha qabo way ergo wixii la siiyay way cuntaa wixii la farana way qaadaa kulli fariinta waanu faray baahiyaha iyaga waxaan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha qorsheynta madaxtooyada ka warhaynta mar walba loo baahan yahay in laga warhayo qorshaha dawladeed ee gobolada oo aad moodoon in xarumaha wasaaradu laga wareystay aan loo soo dhaadhicinba hoos gobolada inay bilaabeen inay wareystaan isuduwayaashu la soo taabto xaaladda gobolada ka jirta hoose aad baan ugu mahadnaqaynaa way ku aamanan yihiin kulankeenan maanta wuxuu xambaarsanaa sida gudoomiyuhu sheegay isxog wareysi ku saabsan waxqabadkii labada kun koob labaatanka dhammaan aad iyo aad buu u mahadsan yihiin isuduwayaasha iyo gudoomiyaha gobolka oo runtii xog waafiya naga siiyey wixii qabsoomay labada kun iyo koob labaatanka ka gobol ahaan annaguna runtii waxaan aad u joogteyn doonaa hadduu ilaahay idhaata la xidhiirka iyo la socodka dhammaan xafiisyada gobolada oo wixii warbixina iyo wixii riboda aan kala qaadan doono si joogta insha allahu tacaala dhammaan aad bay u mahadsan yihiin maamulka gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka maxamed axmed caalin iyo dhammaan isuduwayaasha aad baad mahadsantihiin hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.